عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت قبضة مدحوينها إسكالها هاي أدريب محاس إنا وإيرانا ووحفي عن وحربا إنا إذين شيئا سومالي دي أو إذين لودر إلا وحوا الله نقدي قيل هات مركا مركا نمي وحا إذين شيئا قدال هو الله ونينا مي الله الله بتمبنا أنا حد سومالي دي ودنا وايد كسو سعطا wax kalena ma hayne Soomaalidu wax fiican wa jacash nimanka sida isaga dhiciseen saad suu duubanteen gudoomiyihiina madaxweynihiina xilibanka xilibanadiina adinka dhalsa suu duubanteen si fiican ahayd marka qaar waa kaftanaa madaxweynuhu markuu dhawaydiyo yiraa abtiyaashe waa kuwa saqaf fiican haya niman wiilkooda u hiilay waa yar nira markaa waxa la idin karaa shaqada adeysan meeshaas inaad ka sii wadaan hadii la yiraado codsiyada aad madaxweynaha u gudbideenna waxaan isleeyahay madaxweynaha ka jawaabi doona haddii waqtiga iyo qoraxdu iska kululaa waa war jecelnahay laakiin warku ma badna karo markii madaxweynuhu ka dambeeyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxweynuhu waxaan u maleynaa warku waxa la ii sii safarka ku horreeyo arigaana ima jirin xoogaa yaroo hir shabeel ahaa aan ugu qasnaa jiro markaas ay xasuustaan tolku ha marka hadir shabeeladeen waa ku naxfiseen ilaa cafiyana waa rabaa ogaad runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan wafdiga madaxweynaha ka midnahay hadalka badankiisana madaxweynaha ayaa iska leh oo jeedin doona akhriya maxaas waxaan ku ammaanaynaa iyo reehiiraan guud ahaanba inay cadowgii ay noqdeen shacabkii koowaad ee hadda madaxweynuhu markuu fariinta ku baaqay ah in la iska celiyo cadowgan dadkii ajiibay oo u soo istaagay oo iska celiyay oo guulo la taaban karana ka gaaray waan ku hadlaynaa intaas kadib ka wasaarad ahaan annaga wafdi baan halkan u soo dirnay waa aragteen baa u maleynayaa hay-adaha Soomaaliya caawiyo dhan way la fariisteen bulshada iyo maamulka waxayna weydiiyeen baahiyadooda asaasiga waxaana socota daraasadii wayna dhammaatay mar dhowna waxaa la soo celin doonaa jawaabtii ahayd in waxyaalihii aad sheegateen kuwoodii ugu waaweynaa oo xarunta maamulka ay ka mid tahay in dhismaheedii la bilaabo waana sii soconaysaa imaanshuhu waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo aad iyo aad baad u mahadsantihiin tusaale fiican baadna Soomaaliya u tihiin waa mahadsantihiin